xildhibaan mubaarak biddi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa bogaadiyay safarka madaxweynaha Soomaaliland uu ku aaday waddanka Guinea ee galbeedka Afrika isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Mubaarak Biddi ayaa isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu taageeray hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Guinea. Waxaan arkaa safarka madaxweynaha safar guule, safar runtii guul u soo hoyay Soomaaliland. Waxaan arkaa safarkaas madaxweynuhu ku tagay dalka Guinea safar soo dhaweeyay ixtiraafkii Soomaaliland, safar ay soo eegeen indhaha caalamku, kuwa aynu la saaxiibnay iyo kuwa cadowgaynaaba. Marka waxaan arkaa guul runtii safarkaas waa safar guula. Madaxweynahana waan ku hambalinayaa, waana ku bogaadinayaa safarka uu ku tagay halka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea oo jawaab ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray ee dowladda xamar oo weli Soomaaliland waa dal jira, waa dal wax loo diiday ma jiraan inaan la samayno xidhiidh dhow sida dalal kaleba. Xamarna wuxuu yidhi xidhiidhna lama sabaarna kuma lahay, runtii wax lagu qoslo. Marka horta waa ku bogaadiyeena dowladda Guinea iyo wasiirka arrimaha dibadda mowqifkooda. Haddaan usoo noqdo madaxweynaha Farmaajo, waanu garanayno Maxamed Siyaad Barre adeerkii ahaa ninkii dalkan xasuuqay inogna maanta maalin walba dalka Soomaaliland, gobolada Soomaaliland iyo degmooyinka iyo tuulay waxaa soo baxa xabaalada warada dadkii u laayay adeerkii oogtii magaalada Burco maalin dhowto. Waxaanu halkan ku aasnay dad fara badan oo dadkii halkan ku laayay Maxamed Siyaad Barre. Marka waxay runtii aynu xusuusinaysaa hadallada Farmaajo iyo dowladda xamar iyo maamulka xamar ka soo yeeraya runtii wixii ay nagu sameeyeen cadaawad hore oo ay noo qabeen. waxaan leeyahay dowladda xamar Farmaajo madaxweynaha kii waxaa naga kilmaqan hanti badan oo ay maraakiibtii ka mid tahay oo di Somali Airline ka mid tahay oo hanti badan ay ka mid tahay idinkalamaanaan xisaabtamin. waxaa idinku maqan malaayiin dad oo ku layseen dalka Soomaaliland oo xasuuqdeen. waxaa nagaa kii maqan inaad dalka baabiiseen oo dhulka la sinteen. runtii wuxuun baan doonayaa inaan kelmad idhaahdo halkan ka idhaahdo waqtigii anagu aan ahay mucaaradka kulmiyaha dalnay markii teeqa deedda Soomaaliland cidna kaga horreysa ma jirin. anagu dalka doonayna inaan hogaankiisa qabanno oo mucaarada oo kulmiyaha anagu ah ayaanu waxaanu marka laga qadeeda Soomaaliland annaga kaga horreynay xusbiyadii markaa muxaafadka ahaa taageerayaashooda sida udub iyo ucidyaan aga kaga horreynay berigan mudaharaadka marka la abaabulayo marka qadeeda calanka Soomaaliland kor loo qaadayo munaasabadaha marka ay noqoto cadowga Soomaaliland annaga hormuudayn. waxaan runtii usoo jeedin lahaa xusbiyada mucaaradka wadani iyo ucid waxaan usoo jeedin lahaa markay noqoto Soomaaliland qadiyadeeda iyo difaaceeda in meel loogu soo jeesto. marka uu madaxweynaha iyo dowladiisu ay talaabo fiican qaadana ha lagu taageero baan leeyahay, ha la taageero cadowga Soomaaliland meel loogu soo jeesto. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.